ugyaran boqol iyo saddex iyo toban qof ayaa ku dhintay boqol iyo konton qof oo kalena waa ku dhaawacmeen kadib dab qabsaday goob xaflada aroos ee ka dhacaysay ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo kooxaha gurmadka degdega wasaaradda caafimaadka iyo wakaaladda wararka dalka Ciraaq ayaa warbixin ay goor hore ay soo saareen waxa ay kaga warbixiyeen in tirada dhaawacay ka badan karto 150 qof kuwaas oo waxyeelo xoog ah ka soo gaadhay goobta ay xafladda ku qabsanayeen oo ku yaala degmada Hamdaniyan ee gobolkaasi oo ay ka socotay xafladda aroosku Hamdaniyan waxay ka baxsan tahay waqooyiga magaalada Mosul oo qiyaastii 400 oo kilometir u jirta caasimadda Baqdaad warbixintii ugu horeysay ayaa muujinaya in rashka la isticmaalo inta lagu guda jiro xafladda laga yaabo inay sabab u ahayd dabkan qabsaday hoolka xafladda taasina ay waxyeelo u geysatay dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi inta badan dadka ku dhaawacmay waxa ay la ildaran yihiin gubasho iyo neef qabatino sida lagu sheegay warbixin hor dhacay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalkaasi baraha bulshada ayaa inta badan lagu baahiyay muuqaalo argagax loo muujinaya arooskii aroosadii oo ku ciyaaraya bartamaha hoolka oo dabkuna dhinacyada uu ka maray taasina laga yaabaa inay waxyeelo laga soo gaadhay iyadoo aan ilaa hadda la cadeynin inay waxyeelo soo gaadhay arooskii iyo aroosadii goobtaasi ku sugnaa muuqaalo kale ayaa iyaguna lagu muujinayay in ay dadku ay isku dhacayeen si ay naftooda u badbaadiyaan iyagoona ka carariyay goobta amba hoolka xafladdu ka dhacaysay taasina ay keentay ama ay sababtay in ay dadku isku dhacaan oo ay jajabaan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121